مدن مدحويني لمان مرتي شرفت ما انت هلكن جوقته اد يا اد ايا ندين سلاميا اد بنو قشوع سنهي وحن اد يا اد غفر احسنهي الهينا اوغو مهدنقيا الهي اوغو سمي ان ان غوب جوكا اهادو مناسبه دان قالقا اي هورمركا دخلغلكا او نوقنايسا دلكيغا سوماليلاند ادونكا موجينايسا موجينايسا ان سوماليلاند اسكو فيلنتهي موجينايسا سوماليلاند ان اي ديارو تهي ان اي دلكيدا ديساتو دلكيدا الىشاتو دلينيرهديدا اي جيلكا عصبه سو كعينا اي او هورتو هيل اي هو وخي غانتا اوغو جيربا ardayda maanta halkan aan goobjoog ka aha waxay xusuusiyeen bari malaha laga joogo qarniyo badan xiradan agteena maxaan ku raayay darar weyne ee ciidamada lagu toobaro u maleen maayeen aad isla haydeen islaantan maanta halkan idin hortaagane inay bari يوم كا ايام اي هيد توبركا هيدو عيدن كو توبري جيرتي وحانو توبري جيرنا عيدنكا واتدويتو دواتنكي لخيتو دواتنكي با اي هيد وحان ماركا انو قودهدو كاسوبخاي خلانه غارديسكا مانتا ادمريسينو كلان ماري جيرري waxaanu sameyn jirnay toobar intaad sameysanin ka badan oo aanan wada tilmaamaynin laakiin waxaanu qabnay dardar dal jacayl wadaninimo waxaanay i keentay anigoo agaasima ka ah wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho caafimaadka Muqdisho ayaa haddana dareenku i keenay halkan dayax iga muuqday toobarka caafimaad ee ciidamadii dagaalada markaa ku jiray ay qabeen bil ayaanu horrindan aanu ku toobareynay sa dhaawaca loo dhaawiciyo loo daad gureeyo dhiig joojin loogu sameeyo loo dhayo dhibaatada looga ilaaliyo 89ka habeenimo ayaan ka hooyin jiray halkan waxaan doonayaa dhalinyaro maanta waxaad aragteen toobarku iyo discipline-ku wanaag u leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay waad ka duwan tahay maanta saddex bilood horteed sidii aad ahayd waxaad tahay maanta qof tababaran aad adag ka kambaa tahay waxaan rabnaa tababarka aad qaadatay inay ka muuqato waxtarka aad u yeelan doonto qaranka Somaliland hormood baad tihiin waxaad u horseedaysaan kumanaan kale oo aan fursada maanta idinku aad heshay inaan helin waxaan aad u hambalyeynaya agaasimihii suura galiyay toobarkan la yaab maayo waayo waxyaab badan oo hore oo u qabtay baan markhaati ka ahaa goob joog u ahaa waxaan u mahadnaqaya Ilaahay waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Somaliland Muuse Bihi Cabdi oo yeeshay gartay baahida loo qabo in dhalinyarada la dhiirigeliyo la toobaro fursad ay isku muujiyaan la siiyo aad baridin idinku mahadnaqaya Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Somaliland inala ilaaliyo cadow badan baad yeelo ayaad leedihiin horumarka aad sameysaanba cadow badan buu soo jiidanayaa waynu isku duubnaanaynaa wadankeena waynu difaacnaynaa cilmi baynu ku difaacaynaa aqli baynu ku difaacaynaa dal jacayl baynu ku difaacaynaa waxaanu ku difaacaynaa wixii gacanteena ku jira oo aanan cid kale magan iyo marti uga ahayn wa salaam aleekum wa rahmatullahi wa salaam Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato